Soomaaliland waxaa dhawaan soo gaaray tallaalka cudurka COVID-19 oo dhan 5,600 oo tallaal oo loogu talagalay shaqaalaha safka hore. Hase yeeshee, dhinaca kale, khatarta cudurka COVID-19 ayaa u muuqata mid ku sii kordhaysa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta. Warbixintan waxaa hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakule. Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland, wararka ka imanaya laga helayo dhinaca caafimaadka ayaa tilmaamaya inay muuqato koror xoog leh oo xanuunka COVID-19 uu saameynayo. Wararka laga helaya magaalada Barbare, xanuunta gobolka Saaxil, ayaa ku waramaya in 3 qof halkaasi ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19, islamarkaana 116 qof laga helay xanuunkaasi kadib markii la baadhay dad gaaraya 625 qof. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa sheegay 615 qof baa la baaday, waxaana laga helay 116 qof. Waa tiro aad iyo aad u sareysa. Waxaa xanuunka u dhintay ilaa inta muddada sanadkan cusub, ilaa 2 bilood ee barkaan ku jirno, 3 ruux baa u dhintay. Waxaan ogeynay 2 qof oo hore u dhinteen, 1 qof baa soo biiray. Xaaladda xanuunku way soo kordhaysaa. Bulshada waxaan aad iyo aad ugu wargelinaynaa in ay dareenkooda nasiyaan oo aanay kaftan u qaadanin waxaanan maalolba ka hadlayna iyo warbixintan aanu maalolba dhiibayno. xanuunku id kastoo la baadhay iyo mar kastoo la baadho waxaa noo muuqanaysaa 20-30%, 20% ilaa 30% inta la baadho xanuunku waa laga helaa. Haddii 100 qof la baadhay, 30 qof baa laga helaa. Taasi waxay ku tusaysaa bulshada 100 qof ee meel isugu yimaada 30 qof inay xanuunkii qabaan. Waana xaalad runtii aad u adag, bulshada dhib weyn ku keenaya, dadku Ilaahay ka baqaan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaduna ka mid a meelaha ay saraakiisha caafimaadku tilmaamayaan in xanuunku uu xoog saameyn ugu leeyahay, iyadoo toddobaadkana guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ugu sheegay warbaahinta in ay cusbitaalka Mandaye qayb gaara uga sameeyeen dadka xanuunkaasi u jiifa, isagoo ku baraarujiyay bulshada deegaankaasina inay isbaadhaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer ninkii isku arka ufa isku arka ninkii xanuun isku arka inuu si toosa isu baadho. Waa bilaash, waa la baadhayaa. Hadduu positive noqdana waa la dhigi, la karantimeynaya. Hadduu negative noqdana gurigiisa uu ku noqonaya. Magaalada Hargeysa, dadka xaafadaha kala duwan ku dhaqan ayaa kuu sheegaya in ay jiraan dad badan oo u dhintay, kuwaasi oo ay ku xaqiijinayaan in dowladdu ay gacanta ku qabatay, islamarkaana wasaaradda caafimaadka oo adeegsanaysa qalabka loogu talagalay taxadirka iyo nidaamka loo maraya dadka xanuunkaasi u geeriyooda ay markaasi aaseen, taasi oo aan lagu celin xaafadaha ay dadka xanuunkaasi u dhintay ka geeriyoodeen, taasi oo tilmaamaysa in xanuunka kororkiisu uu sii socdo. Aniga magacaygu yahay Cabdimajiid Yuusuf Jaamac. Haddii aan ka hadlo xanuunkan COVID-19-ka, horta xanuunkan imika sidaad arkay soomanka ayuuna soo gaadho waddankeennaba aada soo gaadhin. Saad ka arkayso dadkan warbixinaha wasaaradda caafimaadka iyo dadkan maxay ahayday dee xaafadihii dhimanaya ee dee wasaaradda dhakhtarkii dee la geynaya ee dee xanuunkii laga helayo. Marka waxa fiican qof kasta oo caafimaadku waa muhiim, maaha wax dee siyaasadeba wax danteeniya maanta caafimaad. Qof walba marka caafimaadkiisa dee uu ilaaliyo oo isbanbaaniyo, wacyigelinta maxay ahayday wasaaradda caafimaadka iyo tallaabooyinka aynu qaadano oo bal si fiican maxay ahayd aan u dhigan oo maxay ahayd maafiska iyo maxay ahayd nadaafada iyo waxa badan ku dadaalo, Ilaahay baana inaga ka baranaa inuu difaaco ka dhalo. Qaybaha bulshada ee kala duwan marka aad la sheekaysatana waxaa muuqanaya walaac gaar ah oo ka duwan sanadkii hore, waxaana dareenka bulshadu ay ka midaysan tahay uu yahay in ay cabsi soo gashay marka la eego dhibaatada meelo badan uu ka geystay xanuunku, iyagoo dadka qaarkood haddana aanay weli dhagjala qusinin tallaabooyinka ay bahda caafimaadku ku baaqayaan ee ugu horreyso in la xidho afsaabka, in la faraxasho, iyo in la kala durko oo bulshadu ay isu jirsato 1-2 mitir. Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, Dr. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, ayaa u sheegay VOA isagoo xilligaasi ku sugnaa magaalada Berbera in wasaaraddu ay xoojinayso fariimaha la xidhiidha taxadirka iyo ka hortagga cudurka COVID-19, islamarkaana ay khatarta cudurku tahay mid sii kordhaysa oo la wada dareensan yahay. Sababta la dhiirigelin doonay waxa weeye waxa la baaday 300 waxa laga helay 5,600 qof. Marka waxaad arkaysaa tiradu sida isu bedeshay, ma koronka uu yahay baad arkaysaa. Sababtuna waxa weeyaan waad arkaysaa waa xaaladda koronka ku jiro marka loo eego daily curve. Sidaa darteed waxa weeyaan iminka wasaaradda hadda sida aad arkaysay heegan waxa shaqo degdeg ah aan u joogaa waxa weeye Berbera iyo akabaabigeeda si aan u ogaano una socono xaaladda.
مران ويدييي دكتر نقروما بلين اي تيرتو قرشا كبحسان كليا وعي قلينتا ايا ان بلوشاد اللوغو باقوين فرمها عافمات كرراعان ويا لو سارد عافمات كو اينو تيري ايا انكالي ايو كو جوابي ها ولا ويدييي انكا هذا الكيلكا برنامج دامر سبا لسيا يعني كيلو خميس كيلو زوتي ينشكي قلها مستيولة ان الحلو كدولي ملحوين الله يجار كيلو خددي فيه مركا وحوية تعل كيلو غرفة تعقوه اسمها الكوالا هاي يستمعينه وحوية وسالة دعما وحوية حلقاته اتحكا